Walaal Roble mihnada iyo munaafaqada doonaysa inaad ka dhaxdhaliso ummada Soomaaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed hadii aad dadka wuxu qabanayso qaraaxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadka soo qixiyeeyay wax ka qaban lahayd nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka la isku dooranayo ee wax ka qaban lahayd shacabka dhibaateysan ee qowraca iyo qaraaxa ka soo araraya ee barta soo magan galay markii horeba kaama yimaadeen hadeen nolol adiga ku bidaya adiguna waa adiga hargeysa nabad iyo nolosha ku haystay ee joogay waa adiga shacabka Soomaaliland ku dhex noolaa cid curfi iyo uqdad ku haysa ma jirin aniga waxaan ku leeyahay curfiga iyo uqdada ummada ku kala dhex abuureysa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabinayso waa taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay inaad ka waantowda kuu fiican iskuuliskaad ummada iskuulisaas xisbi ahaan xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si degdeg ah loo saaro in hantidooda lala wareego waxaan kula soconaa xukuumadda maaha laakiin laascaanood iyo gobolka Sool Soomaaliland iyo dunidu waqtiga waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadko dhayal u daadanaya in dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaan ku taageersana jananadaan ku taageersana madaxweynaan ku taageersana shalay tolo cidii la dilayay ee baaskoolada lagu dhuftay ee meedkiisa loo soo sheegay gudoomiyaha xisbiga wadaniba cid kale muhay dabcan khalad uu dhici karaya laakiin in la buunbuuniyo oo waji siyaasi ah laga dhigo oo roob la u ka dhigo waa ayaan dar Soomaaliland baan ka simanahay mucaarid iyo muhaafid ba adiga waxa ku taala aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dulshilaysaan inaad ka talisaan marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan marna aad maarin kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darrada haysato ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiina ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo laascaano sabab aad wax uga sheegtay xukuumadda Soomaaliland adigoo iyo qeyrka toona uma taalo waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonimo nabadgelyo horumar wanaag ayuu Ilaahay na siiyay war dadka martideennagu ah war dadka Soomaaliyeed ee dadka inala jooga war dadka nabadgelyadeena soo biday war dadka birmageedada war dumarka iyo caruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgihii maamuuska Soomaaliland ay lahayd aynu ilaalinno oo tallaabooyinka noocan ah ee insaaniyadda taabanaya ee dhaqanka taabanaya ee diinta taabanaya ee dadnimada taabanaya ha loo tala badsado si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani afhayeenka xisbiga wadani xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland inaanu dowladayada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto inaanu dhiigga Soomaaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan walaa awdal baanu ogoleyn walaa maruujic baanu ogoleyn walaa sanaag baanu ogoleyn walaa sool baanu ogoleyn laakiin in laynugu siyaasadeeyo dadka martideennagu ama xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos aa wagto laakiin wixii amniga waanu taaganna qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay gaar ahaan ninka Roble waxaanu leenahay gaar ahaan ninka Roble waxaanu leenahay Roble waanu ku garanaynaa Hargeysaanu kugu garanaynaa Soomaaliland wanaagaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa maanta kii Soomaaliland waxaa kula hadli lahaa matid dunidan waxaad u sheegatay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed laakiin anigu waxaan ognahay inaad ra-iisul wasaare reereed tahay ummadda lagooyada ka daa naxliga iyo cuqdada iyo buuqdigaad ku kala dhex abuuraysana ka daa imikana haddaad dadka wax u qabanayso waa kuwa ku yimid rehabilitation u samee hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.